wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa soo bandhigtay xogta COVID-19 ee 48 saacadood ee lasoo dhaafay. Wasaaradda ayaa sheegtay in tirada guud ee dalka laga baaray cudurkaasi ay yihiin 3529 qof, waxaana laga helay 206 qof. Gobollada ay kala joogaan waxaa ka mid ah Soomaaliland oo laga helay 129 ruux, Jubbaland waxaa laga helay 20 qof, Hirshabelle 19 qof, Puntland 17 qof, Koonfur Galbeedna 11 qof, halka maamulka gobolka Banaadirna laga soo wariyay 10 ruux, waxaana rag ka ah 130, halka dumarkana ay yihiin 76. Wasaaradda ayaa dhimashada ku sheegtay Soomaaliland oo 7 qof ay ku geeriyootay, Jubbaland 1 ruux, waxaa bogsatay 162 ruux. Tirada guud ee waddanka laga helay ayaa xilligan maraysa 14,121 ruux, bogsashada guudna waa 6,009 qof, halka dhimashada guudna ay gaartay 721 ruux. Cumar Guxurbaynta City, Jowhar.